kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkan oo aanu ku falanqayn doono xeerka furista ururada siyaasadda iyo xisaabta ee Soomaaliland oo ay golaha guurtida Soomaaliland ansixiyeen maalinkii shalay ahaa xeerkan oo xisbiyada mucaaradka qaarkood ay ka soo horjeesteen ansixintiisa xilligan isla markaana ay u arkeen in ay tahay mid ay dabada ka riixayso xukuumadda hadda talada haysa ee Soomaaliland hadaba barnaamijkan waxa aanu ku eegi doonaa saameynta uu xeerkani ku leeyahay dhammaan ururada ama xisbiyada siyaasadda ee haatan jira iyo waliba guud ahaan geedi socodka siyaasadda Soomaaliland waxaana barnaamijkan marti ugu ah garyaqaan guule difaac oo muddo dheer ahaa garyaqaan ka tirsan bahda garyaqaanada Soomaaliland isla markaana arrintan u dhun daloolay mudane guuleed marka hore soo dhowow mar labaadka maxay tahay waxa laga bedelay xeerka furista ururada iyo xisaabta siyaasadda Soomaaliland ee golaha guurtida Soomaaliland ay ansixiyeen Abdullahi Maxamed aad u maasan tahay horta xeerkan waa mid ka mid ah xeerarkii ugu horreeyay ee geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland la sameeyay marka laga yimaado dastuurkan waa xeerkii labaad waa xeerka asteenaya dastuurku xurunaya nidaamka siyaasadda ee dalka asxaabtu si waa mid badan laakiin saddex xisbi kama badan karaan qaabka ay kaanayaan muu sii sheegayo xeerkan kulka waxa la ansixiyay 2010-kii ka hor doorashadii horeysay Soomaaliland la galay 2002-dii waxaana lagu aasteenayay qaabka xisbiyada Soomaaliland ee ay kaanayaan waxaana guuga lagu galay ururada siyaasadeed inay guriyaasha deegaanada ku tartamaan saddexda xisbi ugu badan ee soo baxanaysa kuna xadar xisbiyada qaranka dalka waxa soo baxay waa udub kulmiye iyo muddo dabadeed fahamka la xiriira qodobkaas muran fara badan baa ka dhashay xisbi urur siyaasadeed qaran baa sameysmay waa aaminsanaa in ururada hadba la furo yaani saddex xisbi jira wax xinaan karaynin xisbiga udub jirana wuxuu u aaminsanaa in saddexdaas xisbi ahaanayaan saddex xisbi weligood dalka ka jiraya axmed siyaani 2010-kii markuu dalka qabtay guddi buu saaray guddidii dalka oo dhan bay soo mareen ra'yigii soo jeediyeen waxay noqdeen in 10 sanaba hal mar xisbiyada la furo qaabkaas ayaa wax ka bedel kale kulkaa lagu sameeyey waana kii 2012-kii doorashooyinka lagaga qayb galay oo odhan ayaa doorashooyinka cidda ku guuleysatay saddexda xisbi 10 sanadood bay shahaadadooda noqonaysaa 10 sano kadibna doorashada golaha deegaanka ku xiga ayaa sarta ku dhacaya taariikh ahaan saasuu xeerkan ku yimid hadaba maxaa isbedelay waxa isbedelay doorashadii golaha deegaanka ee ahayd inay dhacdo 2017-ka ayaa dib u dhac ku yimid marka waxaa khalkhalay muddadii 10 sanadood ahayd muddadii 10 sanadood waxaa lagu talagalay 2017-ka in doorashada golaha deegaanka dhacdo ta ku xigtaana 2020-ka dhacdo dabeedna xisbiyada siyaasadeed halkaa lagu furo hadda waxa noqonaysa 2020-ka inay dhacdo doorashadii muddadii sharcigu jideeyay xisbiyadu inay jiraana waxa ku dhamaanaysaa 2020-ka marka waxaa qasab noqotay in la helo xeerkii wax ka bedel in lagu sameeyo ta koobaad xeerku taabanaya waa midaas wuxuu kulkaa taa ka bedelaya halkay nidaamkii 2002-dii iyo 2012-kii soo maray uu ahaa in doorashooyinka golaha deegaanka lagu tartamo ee saddexda ugu bataa ay noqdaan xisbiyada siyaasadda qaranka wuxuu oranayaa 2020-ka si toosaba ururada u tartamaya marka dadku halkay ka dooran lahaayeen xildhibaan murashaxiinta golayaasha deegaanka waxay dooran doonaan xisbiga iyo ururka ay doonayaan kolkaas saddexda ugu codka bata ee 120 gobol walba ka hela haddii kana se u kala sareeya ayaa ku noqonaya isbedelka weyn ee dhacay waa kaas isbedelka labaad xeerka ku qoran wuxuu oranayaa marka muddadoodu ka dhacdo 2020-ka December ururada xisbiyada hadda jira muddada looma kordhin karo expire bay noqonayaan doorashana ma geli karaan haddii xidasii jiraan oo duruufa keento in doorashadii xisbiyadu dhici waayaan marka macnaheedu waa maxay Soomaaliland doorasho dambe lagama qaban karo ilaa la furo ururada siyaasadeed xor ahaan go'aankaas uu soo saaraya xeerkani haddii madaxweynuhu saxeexo oo dhaqan gal noqdo marka laga yimaado arrimo kale oo daakhili ah oo qaabka xisbiyadu ay kaanayaan iyo arrimaha la xiriira madaxdooda oo xeerku ka hadlayo guuleed maadaama ay xisbiyada hadda jira ay muddo dheer ay joogeen isla markaana marka laga soo tago xisbiga wadani oo isagu ka mid ah ururadii ku soo baxay doorashadii hore ee xisbiyada Soomaaliland ay muddo dheer dadka hortiisa joogeen in isbedel dhaco maxaa la odhan karaa waa loo diidan yahay oo weliba gaar ahaan xisbiyada hadda ay diideen warta mid xisbiyadu hadday diidaan in ururada la furo sharcigii kusoo horjeedaan go'aanka howlaha loo qaatay 2011-kii baa la qaatay markii guddidu ay soo jeedisay in 10 sanadood keliya la jiro waa nidaam cusub oo 10 jira oo la qaadan karo makaa taama diidi karaan saxna maaha diidan waa laga yaabaa binaadankeenu dhaqankeena afrikada iyo soomaalida iyo soomaaliland jira cid walba meesha joogta inay iska jacaysato inay sii joogto oo iyagu waxay jecel yihiin doorashada madaxtooye la soo horeysiiyo dabadeedna doorashada golaha deegaanka ay dambayso inay nasiibkooda ka qaadaan doorashada madaxtooyada laakiin baarlamaanku wuxuu go'aamiyey hadda waxa weeye in aanay xisbiyada hadda jira doorashada madaxtooye geli karin marka halka nuxurka iyo doodu ka taagan tahay waa halkaas dadka qaar waxay leeyihiin xeerkan wax ka bedelka lagu sameeyey waxa kusoo kordhay baa qaladaad sharci oo markaad eegto istiidooyin badan baa ku dhex jira arrintaa laftarkeedu iyada ka waran xeerkan wax lagu sameeyey si fulka eriya masaa'ilka uu ka horramaya waa masaa'il u baahna wada tashi falcadhayn laga sameeyo iyo cilmi baaris oo dad badan wax la weydiiyo ka mid a masaa'ilka uu isleeyahay wax ka taaba waxaa ka mid a nidaamka dimuqraadiyada ee xisbiyada dhexdooda aan hagaagsanayn
qaabkii laysu dooran lahaa kolka taa inay xildhibaanada golaha wakiilada tiro yar inta meel fadhiisaan ay qorqoran xal may ahayn marka isku dhigi ay sameeyeen inay degdeg ahaa muddada inay haysteen waxay keentay inay qadaad fara badan ku daraan qadaadka wax ka mid ah waxaa awood dheeraad oo fara badan siiyeen guddida ansixinta xisbiyada siyaasadda oo ah guddi uu soo wada magacaabiyo dhammaantood madaxweynuhu marka waxay noqonayaan xukuumad dib u shaqeynaya haddana waxaa ku qoran guddidaasi xisbi bay ridi karaan oo ruqsada kale noqon karaan marka taas waxa awood xoog ah oo qeyr caadi ah siinaysaa hadba qofka madaxweynaha waxayna halis badan gelinaysaa xorriyadii madax bannaani xisbiyada waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ku jira qaladaadka inay faragelin badan ku haynayso gudaha xisbiyadu si ay u shaqeynayaan matalan waxay xadidaysaa muddada xisbiga qof guddoomiye ka noqon karo manay ahayn inay taa xeer xadido ee waxayd inay xadidaan xubnaha xisbigu marka khaladka hadda jira ee ah inaan xisbiyadu dimuqraadi dhexdooda ahayn jawaab uma noqonayso in la yidhaahdo qofku laba jeer ma isma sharxi karo ee waxayd in la xoojiyo dimuqraadiyadda xisbiyada dhexdooda dabeedna haddii qofka inuu sii joogi karo oo ku farxi dadka dee xisbiga ka tirsan doonayaan inuu sii joogo in la daayo waa waxaa dhici karta xisbi mabda ku qololeynaya inuu jiro waan doonayn ba inuu madaxweynenoo degdeg ku gaaraa dabeedna dhici kara mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo wax ka badanba marka xisbiyada korkasa dhan waxaa kabada ayay ku noqonaysaa xagga ambiguitiga madmadooga ku jira guddidu si ay u shaqeynaysa o go-aanada si ay u qaadanaysaana way ku fara badan yihin marka khaladaad fara badan oo aan islahay anigu shaqsiyan waxa keenay qaabkii loo sameeyo degdeg ahaa ayaa ku jira u baahan una baahan doona mustaqbalka in la socdo marka haddii hadda uu madaxweynuhu awood u leeyahay samagacaabista guddida furista ururada iyo xisbiyada awal hore halkay ka iman jireen guddigaasi qaabka qaab u dhowu ah laakiinse hadda waxay soo isbedelay waxa wey guddida hore awood badan umay lahayn inay xisbiyada tiraado ruqsad dibaan kala noqono waxayd inay nidaamka ku ilaaliso ururada jirana ay diiwaan geliso one time usena way ahaayeen wixi intaa ka dambeeya waa loo kordhinayay lakiin laba sanaa xeerka uu ku qoray laakiin hadda waa guddi rasmi sidii guddigii doorashooyin qaranku joogaysa oo powers buuxale oo odhan karta xisbigani wuu buuxin waayo shuruudihii xisbinimo waanu ka qaadnay xisbinimadii kolka guddida sida awood dowle waxaad filan kartaa inaanay ka sahlanaanin guddiga doorashooyinka qaabka ee ku imanay haddaanay kaba sii xooganaanin si nidaamka dimuqraadiyadeed u xoogaysto oo kolkaa madaxweynuhu aanu awood fara badan ugu yeelan karaynin madaxweynu cid kuu doonaba ha ahaade cidda xisbi ka noqonaysa daq ilan haddii kale waxay noqonaysaa xisbiga madaxweynaha mucaaradada faraha badan sameeyo nafta isugu keena inuu guddida usoo dhex maro yidhaahdo ruqsad dibaan kala noqonaya taasina isku dhex fara badan keento maaha arrin sharci keliya arrin amni ayay noqonaysaa marka waxa isbedelay waa awoodda faraha badan ee la siiyey ee guddida oo aan lagu larin madax banaanidii iyo dhexdhexaadnimadii ay u baahan lahayd guddisa waa awood badan waxaan ognahay in dhowaan uun somaliland ay doorasho kasoo baxday doorashadii isku sidkanayd oo runtii ahayd doorasho culus oo qabashadeeda muddo dheer la isku dayayay in la qabto maxaa xilligan kusoo beegabay la odhan karaa iyadoo hadda uun doorasho laga soo baxay in la ansixiyo xeerkan ama wax kabedelkiisa la meel mariyo horse dee inaynu doorasho qabana qaladna maaha culays dhaqaalena maaha lacagta aynu bixinay maalin walba laynaga ururiyun baana lagu qabtaa waxay jeebabkooda siyaasiyiintu ka keenaan maaha nidaamka inu dooranay baana ah in la istoortaa inu boqortooyo iyo noqonin dalku in cid iska ka horfadhido marka markay siyaasiyiintu leeyihin waa culays dhaqaale iyo doorashooyinka ma qaadi karo waxaad moodaa inay u xaadxaadhanayaan nidaamka kale taliska shanshantaa kun iyo boqolkaa kune masaakiintu isugu dardarayso ayaa doorashada lagu qabanaya taas waa warda mid ay tahay inaan laga tanaasuin su-aala la gelinin maxaa xilligan keenay hadiise laisweydiiyo waa mid muhiima xilliganta uu weyn ee keentay sharciyan waa duruuftaa qasabka ka dhigaysa maadaama waqtigoodiina dhacayo xeerkiina aanu ka jawaabaynin isbedelka nololeedee yimi ee kororsiimada golaha deegaanku keentay in xeerkii la furaa oo wax laga bedela waajib iyo qasab ah siyaasiyiin miyay jiraan masaahir siyaasi oo ka dambeeya waa faalla aanan anigu maadaamaanan siyaasadda khabiir ku ahayn jeclayn dhexgelideeda aanan diyaar u ahayn inaan taabto laakiin markan xagga sharciga ka eegayo waxay ahayd baahi sharci oo dhaba ayaa jirtay waxa uun aniga ila habooneyd in wadatashi inta ka ballaaran la sameeyo xisbiyada la figoodaya aqoonyahanka iyo garadka iyo ragga iyo dumarba dadka iyo adduunyadaba wax la weydiiyo ay xeerkani mar walba wax kabeddel lagu sameynayo si fudud oo degdega ayaa loogu sameeyaa waana xeer tiir dhexaad u ah nidaamka dimuqraadiyada dalka dabeedna waxaynu ka bixi la-aan qabyo joogta qabyada joogtada waxaa keenaya wadatashi la-aanta runtii magad maadaama hadda uun ay golihii wakiilada hore ee xeerkan halkan soo gaarsiiyey kadibna golaha guurtooda ansixiyeen ay meesha ka baxayaan maalmaha soo socda islamarkaana golo cusub la doortay suurtagal ma tahay in golaha cusub ee hadda la doortay weliba aqlabiyadiisa ay mucaaridku leeyihiin iyaguna weliba dee kasoo horjeeda xeerkan laftarkiisa mucaaridku in ay wax kabedel ku sameyn karaan xeerkan mar labaad xeerkan haddii madaxweynuhu saxeexo madaxweynuhu hadda la horgeynaya laba option oo haysa madaxweynuhu inuu saxeexo uu saa sharci ku noqdo soddon maalmood gudahood iyo inuu golaha wakiilada kusoo celiyo labadaa uu leeyahay midduu qaadan doono runtii ma ogin mana hogno wax muujinaya tuu qaadanayana ma hayno lakiin haddaynu kasoo qaadno hibitatikale inuu saxeexo golaha wakiilada cusubi mustaqbalka dambe way uleeyihiin fursad inay ka doodaan oo doonaan iyagoo xeer hoosaadkooda raacaya in wax kabedel ku sameeya laakiin wax kabedelkaasi caqabado fara badan baa ka hor imanaya
wuxuu u baahanayaa haddii madaxweynuhu doon aanu doonaynin wax laga bedelo inay helaan saddex meelood oo laba xubnaha guud ee golaha wakiilada. Haddii ay waayaan saddex meelood oo laba fiitoda fiitoga madaxweynaha ama diidmada qeexanaya xed dastuurka siiyey madaxweynaha marka laga hadlayo arrimaha qawaaniinta ma jibin karayaan. Haddana tirada ay haystaan waa 20. Markaas si qaabka ay mucaaridku doonayaan xeerkan loogu ansixiyo waxay u baahan yihiin laba masalo. Midku in madaxweynuhu ku raaco ama inay dhammaan xubnaha mucaaradka oo dhammi israacaan laba qof oo ka mid a muxaafidkuna ay la codeeyaan mucaarad. Hadday intaa helaan wax ka bedelka ay doonayaan way ku samayn karaan mustaqbalka. Haddii se intaa waayaan way adagtay kolkaan xeerkan wax iska bedel lagu sameeyo. Hagaag, marka maxay noqonaysaa saameynta uu wax ka bedelka xeerkan hadda la ansixiyo haddii madaxweynuhu ansixiyo uu ku keeni karo ururada ama xisbiyada siyaasadda Soomaaliland haatan ka jira? Laba arrimood oo muhiim uu keenayo. Marka koowaad, doorashadii golaha guusida iyo doorashadii madaxtooyada ma dhici karto sanadka 2022. Waxay noqonaysaa labadaba inay dib u dhacaan qodobka koowaad, because xeerku wuxuu leeyahay urur xisbiyada hadda jira doorasho ma geli karaan, waqtigooda waa ka dhacaya. Doorashada madaxweynuhuna waxay ku beegan tahay November. Marka waa macquul doorashada golaha guusida in la qaban karo haddii lasoo horeysiiyo May ama June laga dhigo, laakiin wax walbo November gaadho ama December gaadho macnaheedu waxay noqonaysaa inaan la geli karin, waayo suuragal maaha inaad doorashadii xisbiyadana qabatid November, tii isla madaxtooyadana aad November qabatid. Marka hadda dib u dhacaysa waxay noqonaysaa tii madaxtooyada. Taasi waa kurursiimo cusub oo lasoo kuriyay. Qodobka labaadna waxay noqonaysaa haddii la dhaqan geliyo in xisbiyadan hadda jira waqtigoodii saaf ku ekaaday, waxay u diyaargaroobayaan inay noqdaan inay tartamaan. waxaana diiwaangelinta ururada la furaya lix bilood ka hor xilligooda xilligu dhacayo, macnaheedu tahay bisha lixaad ee sanadka soo socda guddida diiwaangelinta iyo ansixinta xisbiyadu waa inay bilowdaa inay qabato codsiyada ciddii doonaysa inay isu diiwaangeliso ururada siyaasadeed si loo tartamo. Guuleed, maadaama ay xisbiyada hadda jira ay muddo dheer ay joogeen, islamarkaana marka laga soo tago xisbiga Wadani oo isagu ka mid ah ururadii kusoo baxay doorashadii hore ee xisbiyada Somaliland ay muddo dheer dadka hortiisa joogeen, in isbedel dhaco maxaa la odhan karaa? Waa loo diidan yahay oo weliba gaar ahaan xisbiyada hadda ay u diideen? Horta mid xisbiyadu hadday diidaan in ururada la furo sharcigii kasoo horjeedaan, go-aanka howlaha loo qaatay 2011 baa la qaatay markii guddidu ay soo jeedisay in 10 sanood keliya la jiro. Waa nidaam cusub oo 10 jira oo la qaadan karo, markaa taa ma diidi karaan, saxna maaha hadday diidaan. Waa laga yaabaa binaadankeenu dhaqankeena Afrikada iyo Soomaalida iyo Soomaaliland jira cid walba meesha joogta inay iska jacaysato inay sii joogto oo iyagu waxay jecel yihiin doorashada madaxtooye lasoo horeysiiyo, dabadeedna doorashada golaha deegaanka ay dambayso nasiibkooda ka qaadaan doorashada madaxtooyada. Laakiin baarlamaanku wuxuu go-aamiyey hadda waxa weeye in aanay xisbiyada hadda jira doorashada madaxtooye geli karaynin. Marka halkan nuxurka iyo dowladdu ka taagan tahay waa halkaas. Dadka qaar waxay leeyihiin xeerkan wax ka bedelka lagu sameeyey waxaa kusoo kordhay baa qaladaad sharci oo markaad eegto isdiidooyin badan baa ku dhex jira, arrintaa laftarkeedu iyada ka waran? Xeerkan waxa lagu sameeyey si fulka eriya masaa'ilka uu ka horramaya waa masaa'il u baahna wadatashi falaadheyn laga sameeyo iyo cilmi baaris oo dad badan wax la weydiiyo. Ka mid a masaa'ilka uu isleeyahay wax ka taaba waxaa ka mid a nidaamka dimuqraadiyada ee xisbiyada dhexdooda aan hagaagsanayn, qaabka laysu dooran lahaa. Kolkaa taa inay xildhibaanada golaha wakiilada tiro yar inta meel fadhiisaan ay qorqoraan xal ma ahayn. Markay isku dhegi ay sameeyey inay degdeg ahaa muddada yar ay haysteen waxay keentay inay qadaad fara badan ku daraan. Qadaadka wax ka mid a waxaa awood dheeraado fara badan siiyeen guddida ansixinta xisbiyada siyaasadda oo ah guddi uu soo wada magacaabiyo dhammaantood madaxweynuhu. Marka waxay noqonayaan xukuumaddiiba u shaqeynayaan. Haddana waxaa ku qoran guddidaasi xisbi bay ridi karaan oo rukhsadda kale noqon karaan. Marka taasi waxaa awood xoog ah oo qeyri caadi siinaysaa hadba qofka madaxweynaha, waxayna halis badan gelinaysaa xorriyadii iyo madax banaanida xisbiyada. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ku jira qaladaadka inay faragelin badan ku haynayso gudaha xisbiyadu say u shaqeynayaan. Matalan, waxay xadidaysaa muddada xisbiga qof guddoomiye ka noqon karo, manay ahayn inay taa xeer xadido ee waxayd inay xadidaan xubnaha xisbigu. Marka khaladka hadda jira ee ah inaan xisbiyadu dimuqraadi dhexdooda ahayn jawaab uma noqonayso in la yidhaahdo qofku laba jeer isma sharxi karo, ee waxayd in la xoojiyo dimuqraadiyadda xisbiyada dhexdooda. Dabeedna haddii qofkii uu sii joogi karo oo ku farxay dadka dee xisbiga ka tirsani doonayaan inuu sii joogo in la daayo, waa waxaa dhici karta xisbi mabda ku ololeynaya inuu jiro aan doonayn ba inuu madaxweynenoo degdeg ku gaaro, dabeedna dhici kara mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo wax kabadanba. Marka xisbiyada kortodhan waxaa kabada ayay ku noqonaysaa. Xagga ambiguitiga iyo midmadowga ku jira guddidu say u shaqeynaysa oo go-aanada say u qaadanaysaana way ku fara badan yihin. Marka khaladaad fara badan aan isleeyahay anigu shaqsiyan waxa keenay qaabkii loo sameeyey degdeg aha ayaa ku jira una baahan doona mustaqbalka in la saxo. Marka haddii hadda uu madaxweynuhu awood u leeyahay soo magacaabista guddida furista ururada iyo xisbiyada, awal hore halkey ka iman jireen guddigaasi? Qaabka qaab u dhow waa, laakiin se hadda waxay soo isbedelay. Waxa weeye guddidii hore awood badan umay lahayn inay xisbiyada tirada rukhsadii baan kala noqono, waxayd inay nidaamka ku ilaaliso ururada jirana ay diiwaan geliso. One time use-na way ahaayeen, wixii intaa ka dambeeyey waa loo kordhinayay, laakiin 2 sano xeerka uu ku qoray. Laakiin hadda waa guddi rasmi sidii guddigii doorashooyinka qaranku joogaysa oo power is buuxa leh
oran karta xisbigani uu buuxin waayo shuruudaha xisbinimada waanu ka qaadnay xisbinimadii kulka gudisa waa awood dowle waxa falan kartaa in aanay ka sahlanaanin gudiga doorashooyin qaab ay ku imanay hadaan ka bixi xukunaanin si nidaamka dimuqraadiyadeed uu xoogeysto oo kulka madaxweynuhu aanu awood fara badan ugu yeelan karinin madaxweynuhu cid uu doonaba ahaado ku doonaba ahaade cid xisbi ka noqonaysa dad ilaan hadii kale waxa noqonaysa xisbiga madaxweynaha mucaaradada fara badan ku sameeyay nafta isugu keena inuu gudida u soo dhex maro iraado ruqsad diiban kala noqonaya taasina isku dhex fara badan keento ma aha arrin shaci keliya arrin amni ayay noqonaysaa marka waxa isbedelay waa awoodda faraha badan ee la siiyey ee gudida oo aan lagu larin madax banaanidii iyo dhexdhexaadnimadii ay u baahan lahayd gudisa waa awood badan waagag guuleed waxaa jirta inta badan marka laga sheekeynayo siyaasadda Soomaaliland waxaa la yidhahdaa xeerkan furista ururada waxa dabada ka riixaysa xukuumadda amaba madaxtooyada oo iyadu xisbiyo hadda maadaama mucaaridku ay kuraastii ugu badnaa doorashada ay ku guuleysteen dhowaan ka dhacday isku sidkanada Soomaaliland si ay xisbiyada qaar ay cadaadis ama mataqaana meesha uga baxaan bal ka waran haddiiba markii hore lagaa mucaaridku guuleysteen doorashadii dhowaan dhacday haddii xisbiga xukuumadda laftarkiisu uu meesha ka baxo madaxweynaha hadda talada hayaana uu rabo inuu mar kale isoo sharaxo halkee buu isku sharixi karaa waa su-aal aad u muhiima marka laga galo tartanka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka haddii sidiisa doorasho xoor iyo xalaal loo qabto cid kastaana way dhici kartaa cid kastaana way soo bixi kartaa marka matalan haddii uu dhaco xisbiga talada haya kulmiya uu saa ku dhinto madaxweynuhu wuxuu noqonayaa qof aan xisbi lahayn qof aan xisbi lahaynina murashax madaxweyne ma noqon karo haddii kolkaa uu xisbiyada soo baxa aanay midkood taageerin madaxweynaha sharxin macnaheedu waxa weye madaxweynuhu isuma sharxi karo teeramkiisa labaad uu xaqa u lahaa waayo murashax madax bannaan ma ogola qawaaniinta dalkeenu inoo yaalaa marka waa gambol ama khamaar madaxweynaha laftigiisu ciyaaray xataa la mida xildhibaanada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada xubnaha ka tirsan iyaguna waxay ku hala biiri doonaan xisbiyada soo baxa marka dadka qaar waxay leeyihiin caqabad ku noqon doontaa sidii dhacday 2010-kii kadib markii xisbiga wada doorashooyinkii dambe geli kari waayey xubnihiisii ugu badnaa ay noqdaan xubno xisbiyada kala raacraaca in golihii noqdo gole aan xisbinimo ku salaysnayn ama ay noqdaan xildhibaano aan aabo lahayn oo xildhibaanid ka waweyn marka way keenaysaa nidaamka khalkhal cusub waayo 10-kii sane kastaba waxaa laga bilaabayaa zero marka waa afti oo kale mararka waxyaabahan oo kale lama yidhaa doorasho ma odhan kartid waxa odhan kartaa waa afti sababta waxa loo kala afti la kala siinaya waa lix xisbi ee qof aad kursi u dooranaysaa ma jirto marka haddii madaxweynaha aftidii waayo waxay noqonaysaa inuu saa ku dhaco way tusaale ahaan qofku hadduu uu laba jeer wax ka badan soo sharaxo marka hore ma waxaa jiray xeerar tibaaxayay muddadu qofka soo sharaxo mise waxay ahayd un daba furan oo qofku intuu doono isku sharixi karay xisbiga markii u horreysay waxay ahayd daba furan ma labaadkii la xadidayna xeerka waxaa laga soo bilaabayay fresh marka macnaheedu waxa weeye guddoomiyaashii markaa jiray muu qabanaynin oo laba jeer oo kale ayuu matalan guddoomiye faysal cabraar oo kale haystay ama axmed sinaayo beriga ahaa guddoomiye xisbigii kulmiyay laakiin kani wuxuu isku darsaday laba arrimood inuu muddadii laba jeer ku xajiday inuu dib u celinayo nolosha xisbiga oo dhan marka wuxuu kasoo bilaabay ilaa 2002 wax laba jeer ka badan isma sharixi kartid buuley marka halka uu ka keenayo wejiga cusub xisbiyaduna diidan inay leeyihiin sharci ahaan sax maaha inuu sameeyo xeerku waa halka taasi markaas way fursad ma siinayso inay soo baxaan iyada laftarkeedu dad hogaamiyaal cusub oo xisbiyada kasoo dhex tartami kara ay dadkii xeerka qoray awoodda saarayaan waxay leeyihiin marka akhridigiisa khudbadahooda waxaan doonayna inuu xisbiyadu dimuqraadi noqdaan oo xisbi walba cid cusub ay timaado ururada cusubna ay noqdaan dad cusub ciday hogaaminayaan waa dood baa laga keeni karaa markaas habkaa xeerka u dhigayaa ma kii saxda ahaaba ee dimuqraadiyadda lagu hagaajin lahaa mise wuu khaldan yahay oo markaa waxay ku kala xidhantaa afkaarta siyaasadeed oo midna aan uguma odhanayo uu saxan yahay laakiinse xeerkan hadda siduu u dhigayaa waxa weeye labadaa jeer wixii ka badan isuma sharixi kartid guddoomiyo ay kaa dhan tahay qof kale yimaada wayna saameyneysaa saddexda hogaamiyaha hadda jooga laakiin si gaara waxay u saameyneysaa faysal cabraar wey muuse biixi wuxuu ku jiraa muddo xileedkiisii labaad cero laftigiisa hal mar baa la doorto mar labaad lama dooro muddo dheef badan ayaa ku jira magaag guuleed inta badan waxaan aragnaa xeerarka Soomaaliland ee ay sameeyaan ama soo ansixiyaan golaha wakiilada guurtida marka ugu dambeysana madaxweynuhu uu saxeexo haddana waxaa la arkaa un mar kale iyada oo inta buuqu ka dhashay uu dhex wareegayo un xeerkii golayaasha kala duwan ee xukuumadda leh ama mataqaana guurtida leh ama baarlamaanka qaybihiisa kala duwan aan dhaqangelin weliba oo dhaqangelkiisii aan la arag meel uu maray horta marka hore Soomaaliland yay tahay inay xeer u sameyso shacabkeeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah waana wax Soomaaliland ka qaldan marka la doonayo in xeer la sameeyo waxaa jira hab approach procedure dheer oo la raaco oo ugu horreeya in la fahmo baahida
xeerka loo sameynayo maxay tahay marka marka hore cilmi baaris baa lagu sameeyaa baahida waxa tahay marka baahida soo gaatid kadib baad ka fikiraysaa sideed ugu rugi lahayd baahidaas baahida inaad soo gaatana waxay u baahan tahay cid walba bulshada ka mid ah inaad kala tirisid marka xeer kastoo la sameynayo waa inuu bulo iyo sannado fara badan qaata oo cid waliba talo ku darsataa meel walba oo dalool ku jiro la awdi karaa laakiin dad aniga iyo shan qof intaad qol ku xaliisid taad xeer soo samee xeerka si kastoon u dadaala xeerkan soo sameyna wuxuu noqonaya xeer dalooloyin fara badan leh waayo waxaanu ka wada jawaabi karaynin baahiyihii bulshadu qabeynaya indhaha kala duwan ee lagu eegi karayay marka haddaan kuusoo koobo geedi socodka xeer samaynee somalilan baa wax fara badani ka qaldan oo waddadana lama hagaajiyo khayraadka lagu sameynayo ama lacagta loogu talagalay in xeer lagu sameeyana looma qoondeeyo waayo markaad xeer samaynaysa inay seylac dadka joogaa talo ka geysan karaan siay talo uga geysan karaan waa inaad wadatashi ku qabataa kulan wadatashi seylac ku qabataa oo inaad dahar ku qabataa inaad cergaabo ku qabataa inaad magaalo walba ku qabataa waaweyn oo sambal fiican soo qaadataa oo ay kuu sheegaan waxa baahidoodu tahay waxay diidayaan iyo waxay doonayaan marka xeerkaas sidaa ku ansaxaa ma noqonayo xeer laysku qabsado ama muddo yar gudaheed la doono in lagu bedele wuxuu noqonaya xeer muddo dhihi jira waana sababta qawaaniinta adduunku samaysataa ay muddada dheer aan cidna wax kabedel lagu samaynin laakiin innaga xeerkeenii labada kun iyo koob iyo tobanki laba iyo tobanki wax kabedelka lagu sameeyey miyo toban sano gudaheed haddana doonayna wax kabedelka samayno waad fahmaysaa in nidaamkeena xeer samayntu khalad badan ku jiro xeerkii maanta la ansixiyey baa doodi ka taaganta marka macnaheedu waxa weye consultative muu ahayn ama si ku haboon loogama wada tasho marka waa arrin u baahan in lagu noqdo golaha wakiilada cusubina uu u samaysto chamber ama waax la yidhaahdo waaxda qoraalka xeerarka ama legal drafting chamber oo lacag ku filan leh haysata oo wadatisho ku filan qaban karta oo khuburo ku filan haysata dadna xeerka ama iyagu curiyaan ama xukuumadda ugu yimaada ay fursad ku siin karaan inay dadka kala tashadaan iyo dadka wax weydiiyaan dadka markaan leynahay uma jeedo dadka khubarada sharciga bartay waxaan ugu jeedaa cid walba haddaad xeer samaynaysid hooyada hilibka karinaysaa aragti aan qareenka iyo professorku lahayn oo ka qurux badan ayay leedahay iyadu markaa miiskii go-aanka lagu gaarayay sambal fiican ama tiro fiican ima ka joogin haddaanay ka joogin xeerkaagu qabiyo ahaanay guuleed aad iyo aad baad mahadsan tahay waa hagaag daawadayaal intaasi ayaanu kusoo koobaynaa falanqayntaasi kooban ee aanu ka samaynaynay xeerka furista ururada siyaasadda somalilan oo wax kabedel lagu sameeyey ay ansixiyeen golaha guurtida somalilan maalinkii shalay ahaa tan iyo barnaamijkan lamida waxaanu idkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo